dabcan wanaagsan daawadayaal, halkani waa dhaanka wararka ku soo dhawaada barnaamij wareedkanan. Qodobada aan ku eegi doonana waxa ay noqon doonaan dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine oo xaaladiisu isbeddello waaweyn laga soo sheegayo Raashka, waxaa la sheegayaa inay jiraan shuruudo uu ku joojin karo dagaalkaasi, iyo markaasi dad halkaasi ku la'anayo. Wariyihii labaad ayaa halkaasi lagu dilayaa. Arrimuhu waa walaac xun ayaa la soo tabinayaa. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Barnaamijka dhan waxaan ku eegi doonaa halka ay maraysa xaaladda dalkaasi Ukraine oo faraha kasii baxaysa. Soo dhawaada saaxiibyaal, si mar walbaad u heshiin macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi. Subscribe le channelkeena dhaanka wararka furana gambaleelka, si mar walba ay kuugu soo dhacaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dagaalkaasi, iyo wax walba aynu halkan soo gelinno. Waa ku mahadsantiina intaas naga aqbashaani. Soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaabee halka arrin ee uu Putin ku aqbali karo si uu u joojiyo dagaalka uu Ukraine ku qaaday. Arrintaas ayaan eegaynaaye. Xitaa waxaa leeyahay dagaalka ugu xun uu dhammaada ayaa layidhi mararka qaar, sida 1945 natiijada keliya waa in la galo ayaa layidhi dagaal labaad dhinaca ka mid ah markaasi baaba'a. Balse inta badan waairahde dagaalada waxay ku markaasi idlaadaan qaab aysan cid walba ku qancin, inkastoo ugu yaraan dhiig markaasi uu ku daato meel walba. Mararka qaarna xitaa haddii ay sida ugu xun ay ku dhammaadaan dagaalada labada dhinac, waxa ay si tartiib tartiib ah dib ugu bilaabaan xiriirkoodii markaasi kadib colaadaasi. Haddii aan nasiib leenahay, waxaan mar dhow arki doonaa in arrintan ay ka dhex bilaabato Raashka iyo Ukraine, ayaa lagu yiri qoraalkan. Cuqdada gaarka ah ee dhanka Ukraine haysata waxay sii jiri doontaa muddo tobanaan sano ah, balse labada dhinac waxay doonayaan inay markaasi soo afjaraan colaadda halkaasi ka taagan Ukraine. Sababta ay u rabto waa in magaalooyinkeeda ay ku socdaan duqeymo xooggan. Raashkana sabab uu u rabo waa in, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine, ay haddaba u dhiganto markaasi ku dhintaan ciidamo badan kuwii uga dhintay labadii dagaal ee markaasi argagaxa lahaa ee uu la galay Chechnya. Inkastoo aysan macquul ahayn in la xaqiijiyo arrintaasi, balse ma jirto cid ogol in ay heshiis nabadeed saxiixato haddii ay markaasi cid walba meesheeda ay weli sii taagnaato. Madaxweynaha Raashka waxa uu raadinayo waa in uu wejiga markaasi hagaajisto madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, isagana waxa uu horeyba u markaasi caddeeyey inuu leeyahay xirfado heer sare ah oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxa uuna damacsan yahay in uu sameeyo wax kasta oo macquul ah si uu ciidamada Raashka uga dulqaado waddankiisa. Ujeeddada keliya ee uu Zelenski leeyahay waa inuu xaqiijiyo in Ukraine ay dagaalkan ka gudubto iyadoo midaysan oo aan ahayn gobol ka tirsan Raashka, taasoo ah midda uu markii hore Putin u muuqan weysay in uu ogolaado. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu hadda uu markaasi danaynayaa in uu ku dhawaaqo guul dan ka dambaysana haddii dhammaadka dadka markaas dagaalka halkaasi ka socda uu dhammaa waayo ay u noqoto in uu weji kaleeto uu ku bilaabo. Tan kaleeto, haddii ay 200% ama wax la mid ah ee shacabka Raashka ee fahansan waxa ka socda adduunka ay ogaanayaan in Putin uu sameeyey qamaar ku raadsanayay markaasi in uu gacanta ku dhigo dalkaasi, ayaa noqonaysa mid aan cid aqbali doonto aysan jirin. Dagaalkiisa wuxuu markaasi xoogga ku saari doonaa in uu helo taageerada qaybta kale ee shacabka intiisa badan ah, kuwaas oo la dhacsan waxa laga sheegayo wararka telefishinada dowladda. Inkastoo mararka qaar ay shaashadaha telefishinadaasi laftooda ka soo boodaan waxyaabo kashifaya xaqiiqada dhabta ah sida geesinimada aan caadiga ahayn ee samaysay tafiif tiraha hal telefishin oo lagu magacaabo Marina, taasoo xilli uu warku ka socday soo dhex gashay, dadkana u sheegtay in waxa la sheegayo ay been abuur yihiin. Marka waxaa madaxweyne Putin uu suuragal ah in uu dagaalkan ka soo baxo isagoo weji fiican la hortegi kara markaasi aqlabiyadda shacabka Raashka. Ugu horreyn
waa in uu helo markaasi damaanad qaad oo laga markaasi yaabo in uu yahay in Ukraine ay dartiisa ku qorto markaasi in aysan doonaynin ku biiritaanka NATO mustaqbalka soo socda. Madaxweyne Zelensky horeyba tallaabo noocaas ah waddamada uu markaasi u xaaray isaga oo NATO ka codsaday wax aysan ka aqbali karin oo ah in ay hawada Ukraine ka dhigaan meel duulimaadka ka caagan, kadibna waxa uu markaasi dhaliilay isbahaysiga in ay dhabarjabin ku sameynayaan waddankiisa. Markii dambe waxa uu si cad u sheegay in uusan hubin haddiiba ay NATO sidan u dhaqmayso inay u qalanto in ay ku biirto iyo in kaleeto, waxa uuna rajo xun ka muujiyey dagaalka dalkaasi ka socda in aysan ku garab istaagi doonin NATO maadaama uu wax badan ka dalbaday in ay NATO hub iyo ku deeqdo laakiinse uusan helin fursadahaasi. Sidoo kale madaxweyne Zelensky waxa u muuqata maadaama laba jeer wax ka badan laga diiday in laga dhigo dalkaasi Ukraine hawadiisa eeriya ka caagan duulimaadka, Mareykanka iyo xulafadiisana ay ka diideen in ay yihiin dad aan markaasi diyaar u ahayn inay garab istaagaan asaga oo ay la shaqeeyaan. Taasi waxa ay sababi kartaa in aanan ku biirin NATO, waana rajo xumo nagu soo korortay, mana ii muuqanaynin awal inay tan iyo wax la mid ah ay dhici karto. Laakiin iminka waan dareemayaa, waana dareemi karaa wax walba oo halkaasi ka socda. Waxay iigu muuqataa NATO in aysan diyaar u ahayn inay naga caawiso duulaanka uu nagu soo qaaday Raashka, maadaama uu Raashkuna dulminayo, diyaarna aysan u ahayn NATO in ay garab naga siiso duulaankaasi Raashka sidii aan iskaga soo afjar lahayn. Saaxiibyaal, dhanka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aan eego xoogaha kaleeto ee markaasi ku saabsan colaadda dalkaasi ka taagan, waxaa markaasi lasoo tabinayaa ilaa iyo 3 ra-iisul wasaare oo u bareeray Qatar. Ukraine ayaa ammaantay geesinimada 3 hogaamiye oo Yurub ah oo safar dheer oo halis ah ku galay tareenka oo ka yimid Poland ilaa iyo Kiev, iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan Ukraine iyadoo magaalada ay ka socdaan duqeymaha Raashku uu ku garaacayo. Ra-iisul wasaaraha Poland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Czech Republic ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii hore, iyadoo markaasi bandow uu ka bilowday Kiev kadib markii hogaamiyeyaasha Czech ay markaasi u sheegeen dadka reer Ukraine in aysan keligood ahayn. Kooxdan ayaa ah madaxdii ugu horreysay ee reer galbeed ah oo booqday Ukraine tan iyo markii uu Raashku duulaanka ku qaaday. Sidoo kaleeto waxaa la soo taminayaa in ay ka go'an tahay garab istaagga ay mar walba u muujinayaan reer Ukraine, waxa ayna horey u sheegeen reer Ukraine inaysan keligood ahayn. Saaxiibyaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Halkaad naga daawanayseen waa dhanka wararka. Si sheer garay barnaamijka si uu gaaro saaxiibada kale, adiguna rukumo oo fura gambaleelkeena dhanka wararka. Waa mahadsantiine, soo dhawaa saaxiibyaal mar kale.